waxaan mahadal ballaaran halkan uga jeedinayaa ummadii Soomaali, ummada Soomaaliyeed meel kasta joogto si gaar ah ummada Soomaaliland. Waxaan ku baryeynayaa madaxweynaha la doortay cusub ee Soomaaliland loo doortay iyo madaxweyne kale oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Deynici. Waxaan leeyahay xil culus oo weyn baa la idiin dheelay xilka Ilaahay haydin karsiiyo. Waxaan kaloo ka baryeynayaa xisaabta mucaaradka oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdillaahi Maxamed Cabdillaahi Cirro oo xisbiga wadani ahaa iyo Faysal Cali Waraabe iyo ku xigeenkiisa iyo Cabdiraxmaan ku xigeenkiisana waxa weeyaan inankaa deerku ayaa Maxamed Cali weeyi. waxaan iyagana ku hambalyeynayaa qancida ay ku qanceen doorashada ay ku qanceen iyagoo eegaya sharaftooda iyo ummadda Soomaaliland baaqeedii ay u soo jeediyeen. waxaan bogaadinayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Deynici. waxaan leeyahay anoo la dardaarmaya madaxweynaha madaxweyne ciddii ku dooratay iyo ciddii aan ku dooraninba maanta waxaad u tahay madaxweyne ayaad u tahay. Ilaahay xil culus baa laguu dhiibay, xilkaa culus ee laguu dhiibay Ilaahay ha ku karsiiyo. waxaan madaxweyne kugu adkaynayaa dadkii ku doortay dhammaantood ma wada aha xul dowladnimada u qalma dhammaantood. dadkii kaa baydhayna ma aha dad yacni aan ku fiicnayn dowladnimada. waxaa dowladdaada ku saraysaa daacadnimo iyo ikhlaas iyo dowlad taya yar, tiro yar oo taya leh. adoo aan u eegin kani waa kii kuu codeeyey iyo kani wuu kaa codeeyey. dad badanna waxaa jira kaa baydhay oo laakiin ummaddu ay u arkayso inay dowladda ku soo dartahay inay sharaf ay leedahay quruxna ay tahay